هوتيل كاغولا دا مجالا دا هركيسا وحا مانتا مناسبات قدا شرفا لوغو سمييي مجاهد إدريس حاج عثمان او كمي دا هاتيرار كي اوغو ميهيم سنا دينا عدا قالها اي ارور كي اسنام سيحوغانا اولاد دا غالمييي تاليسكي معانقاها اي سياد بره اي عدادسكا ايو قماتكا كوهاييي سومالي لان وانا او إدريس كنو لا دالكا كينيا او u dhinaca dhaqaalaha ka fangareen jiray ururkii SNM munaasabadana waxa ka soo qayb galay haldoorka iyo siyaasiinta Soomaaliland oo halkaas ka jeediyay hadallo la xiriira shakhsiyadda iyo doorkii miisaanka lahaa ee uu ka soo qayb qaatay mujaahid Idris Haaji Nuur dib u xurayntii dalka Soomaaliland waxana qodobadii halkaas laga jeediyay kamid ahaa maanta waxay maalkan isugu nimid qada sharaf azumad ay ku soo dhaweynayaan jamhuuriyadda Soomaaliland maanteed gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka maaliyadda oo qasab iyo casuumadda noo qabtay waxa la soo dhaweynayaa mujaahid Idris Haaji Cismaan oo sidii ay u yiqiimeen dhalinyarada isku jibada ahaan jiray iyo salaamtii ay u yiqaan Idris Kuray Idris maanta waa farxad weyn bay noo tahay inaan la joogo isagoo wanaagsan aad iyo aad u caafimaad qaba isagoo siisi u nuuray alxamdulillaah rabbil caalamiin taariikhda Idris waa taariikh dheer halkan ku dhammayn karmayno kuna soo xataa goobi karmayno Idris waxaa leeyahay waxa tacabtay Idrisow 72 sannadood ee Soomaaliland jirtay in raggii tacabka aad gelisay ee SNM maanta ay soo saareen in annagoo yaryar aanu maayirra noqonno run ahaantii in maanta xurriyadda lagu noolaado in hargeysi jaamacadaha yeelato in qaranka ay dhashay Soomaaliland SNM run ahaantii annaga run ahaantii aabayaashay ahaa SNM annagu yaryarkii aan soo gaadhin baanu nahay laakiin waxaan raggaa tacabkeeda helay baanu nahay waxaa leeyahay Idris taariikhda ku qoraysa maanta waad sharafteedi baad leedahay in lagu soo dhaweeyo adig iyo ragga dhigaagaba ah oo madaxa lagugu qaado sharaftii iyo qiimihii aad lahayd kor lagugu qaado maalin ay intan ka itaal darnayd baad u hiilisay maantay qarantahay bay Idris uu kuu hiilinaysaa ku barbar istaagaysaa waxaan leeyahay aad iyo aad Idris soo dhow taariikhdiisa waa laga sheekayn doonaa wakaa Jamaal baa qoray annagoo Nairobi joognu Jamaal ka sheekeeyay uu qoray marka waxa weeyaan bariis aynu meesha ku xulno uma baahnin ee waxaynu u baahanahay inaynu xoolayno oo inuu wax ka dhigno oo halku joogaa ku celino wasalaam anigu waxaan ka maqnaa imaka muddo dheer laakiin taariikhina waa la socday imakana waxaan u imid wadankaa wax kaloo nimidin jirta waxaan u imid saamis baan nimidin wadankaa arko aad baa u wanaagsan tihiin sida uu tihiin maanta adduunyada waxa ka dhacaya dalil ka wanaagsan imaanka ma jiraan nabad baa haysataan istiraacdaa tihiin ilaahay waxaan ka baryaya inuu lahay slide ku midna waxaan sheegayaa muxuu ahaa nimankan odayaasha ah ee tiijiyada ka soo baxaya leh haddaanu bahalka rasisinahay iyo haddaanu nahay maxay baha futuur nahay iyo haddaanu jaagaan nahay war waxaa joojiya oo hadaan iska daayoy maka Soomaaliland baan maka Soomaaliland baan leedahay xukunka waddankan joogana mid baan leedahay war shayga qudeed gaarsiin kartaa dadka ambaad waxa uu qaban kartaa waa cadaalad cadaalad uu qaban haddaan cadaaladu ku talisi dadkiinu cadaaladu uu ugu yahay cadaaladu baa gaarsiin kartaa laakiin waxa uu gaarsiin kartaa ma jirto lacagna ma gaarsiin kartid waxa uu qaban kartaa kalaa ma jirto waa cadaalad ma qof cadaalad ka ah ninka hadda xukunka ayaa intaasan leh maxamed xuseen jaamac star tv hargeysa